qaar ka mid ah deegaanada ku teedsan koonfurta magaalada Gabiley isla markaana u dhaxeeya Alaybada iyo Geedbalaad ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay biyo la'aan baahsan oo soo wajahday dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi howlwadeenada TV-ga Star TV oo booqasho ku tagay deegaanadaasi laga soo dayrinayo xaaladooda nololeed isla markaana ay adag tahay duruufaha ku gadaaman una dheer tahay biyo la'aan baahsan oo khatar ku keeni karta dadka iyo duunyadaba aan ku horeeyay deegaanka magaalo Guray oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa shacabka deegaankaasi waxay fariin u dirayaan xukuumadda Soomaaliland dadka baqti buu tagay markii dibna go'a dhamaaday dhamaantood faaruq baa lagu tagay yahay dawladdu waxaan ku codsanaynaa inay sidoo kale degdeg badal ilaahayba wax qabxiyo noogu soo dadaasho moogti oo biyaha noo keento dawladdu war lagama hayso baahidayada hadaanan lagu sheegin marka baahidayada waxa horeysa lambarkow biyo biyaha iyagu imaga waxay jiraan 30 km muurka iyaguna waa dameero afar caagadood saaran yihiin afar taa caagadood baaha loola arooray dhexdayba intuba ku soo daataan marka waxaan u baahanahay dee in lana soo maro aad lanoo arko aad loogu soo gurmado annagu gobollada Soomaaliland ayaanu ka mid nahay ee gobolka Gabiley ayaanu ka mid nahay dowladduna wax waray naga hayso oo ay nagu dul socoto dee wax jira maaha maan inda kamaanaan qaadin inaanu ka mid nahayba malaama muddabadii maatoobiyay talow noo tiriyaan kolkaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa biyihii iyo baadba waanu ka codsanaynaa oo biyihii u horeeyaan biyaha oo noo baktayno dad iyo xoolaba birtaana saaran kaliil baa nagu dhacday markadu way naga madheen waxaan uga baahanay dowladda gurme degdeg ah oo biyuhu u horeeyaan sidoo kale howlwadeenada TV-ga Star TV waxay booqasho ku tageen deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan gobolka Gabiley isla markaana la dhibaataysan biyo la'aan baahsan oo saameysay dadka iyo duunyadaba shacabka deegaanka Gaashaamo waxay carabka ku adkeeyeen inay dhibaatada ugu darani tahay biyo la'aan baahsan ku hadlaya magaca beesha Gaashaamo waxaan halkan doonayaa inaan qeyradhaan uga gudbiyo dowladda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ee waxqabadka ummadda u taagan marka waxaan nahay beel ka go'anaa macnaha biyaha ayaa imika noogu daran biyo abaar baa lagu jiraa indhihiina ayaad imika ku arkaysaan inaan macnaha baraagu ay faaruq yihiin marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa qeyradhaanta ugu daran inay tahay xagga biyaha imika waxaa kaloo noo raacaa sanadka waddanka raashin kama bixin waxaa jira raashin la'aan baanba ayadna jirta anagu dowladda waxba kama hayno dakhtar ma hayno biyo ma hayno waxbarasho caadi oo saxo liigala ma hayno daryeelkii ay bulshadu ku lahayd dowladda ee Soomaaliland ay dadku ku lahaayeen waanu ka qatanahay dowladda waxaanu dowladda ku tarna mooyaane dowladdu waxay nagu tartay ma jiro waxaanu ku codsanaynaa dowladda haad habeenka ay waxa kiciyuu qabaabuu yidhi maanta waxa naga hadliyey hore umaanu hadal waa oon iyo abaar waxaan ku codsanaynaa dowladda iyada annagu waxaanu ku dadaalnay kolka doorashada iyo maanta iyagu dantahay leeyihiin maanta inay biyo marka koobaadna lala soo gaadho howlwadeenada TV-ga Star TV waxay u sii dhaafeen ceelka dameere Bob oo ka tirsan degmada Alaybaday oo muddo 3 bilood ah aan shaqeynaynin isla markaana dadka iyo duunyada ku teedsanaa ceelkani dameere Bob la dhibaatoonayaan biyo la'aan baahsan kadib markii uu ceelkani xumaaday sidaad wada arkaysaan daawadayaal waxaa goobtan ceelka dameere Bob jooga geel iyo loo ku soo lugay ceelkani oo hore uga cabbi jiray waqtigii uu shaqeyn jiray ceelkani waxayna ku hungoobeen darkii ay hore uga cabbi jireen xoolahani oo maran waana arrin xanuunkeeda leh haddaan wax laga qabanin dameer boob waxa weeyaan ceelkii degmada Alaybaday lafdhabarka u ahaa ee laga cabbi jiray weeyi marka deynabada istaagtay waa dameer boob ummadda waxa ka cabta ilaa halka xarshan ilaa fara weyne maanta abu fara weyne oo ka baaba ka jira iyo degmadana Alaybadayba waxaanu dowladda Soomaaliland ka codsanaynaa inay si dhaqso badan loola soo gaadho deynabadii iyo wiishkii biraha ka soo guray ceelka si degdeg ah in dadkan degmada Alaybaday maanta way sugan tahay oo bayna ku sugan tahay bartaan dadkii xoolahi geeli arigi loodi inay intaba ay dadka fur la dhacayaan waxa weyn ceelka dareebob kontan aqal oo dan yar ayaa ka cabba
خونتن کی اقلیت دن یار کتاه یه دت کی خلاص واروری انتی وای دیبته زی آبین آدم کو و کل نور وای نکل نور وای سومن لان هذی نه حوله نور وای نکل نور های وارکتان گلی حولی ارد ملکا کومی بری آتای دنتان بری تا آتای دنتان و واح قوی سومن لان و عبدالرساق احمد هیان الکاسه استار تیفی گوبل کا عجارانه گویی